hoggaan ku xigeenka xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida mudan Yuusuf Jeelaale oo ka mid ahaa maxaabiistii jeelkani dhexe ku xidhnaa muddo ayaa ka warbixinaya marxaladihii iyo dhibaatooyinkii jeelkan maxaabiista kala duwan ay ka soo mareen iyo isbeddelka maanta. Waxaan ugu faraxsanahay horta inay cadaaladii iyo kala dambeynkii iyo nidaamkii uu soo noqdo. Ayuu halkan godkeeda hadda taaganahay waa suuli yar oo hal mitra, waxaan ku jiray muddo dheer oo saddex bilood kalbaan ku jiray, haddana laygu soo celiyan saddex bilood ku jiray. Godkan kale aynu isagana geli doonana sagaal bilood baan ku jiray, iyadana saddex bilooda. Marka hadda waxaan u ekaanay nooc aan bini aadankaba ahayn. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay macnaha shareyntii sharciga iyo kala dambeynkii iyo nidaamkii inay soo noqdaan oo xukuumad cusub ay deegaanka qabato xilkeedii oo ka dhidiyeysa mar walba in qof aan dhibaato loo geysan. Waad mahadsantihiin.